السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي سيال سوح وعن ونكسر يعني دي ليه هاي واحد كسر دباتان برامشكا هدو دي حمين تحالة الدالكا يعني نو بلا ميسا قد بقى دو حساب بدن ايكو سابسان عري ماها الدالكا كتاقان ايات كالوغا هدل عيو اي برامشكا هكا هدل دونا سادة براه بلوشي دا يدا عدا هرية دوغو عرقتي انا اما برامشكي هرية ساكت كو مغشين با برامشكا هكا هدل دونا هندي سا مالية ديت كسانة كلابو كون سادح لباتانكا اما فيناس بيل لابو كون سادح لباتانكا هندي سا مالية ديت كان هي لابو todobaad la soo dhaafay doodii si dalka ka socotay shaqaalaha walaacay ay qabaan si la mid ah dadka loo shaqeeyay naftirkoodii arimahan dood ayay ka keenan mucaaradka sidoo kale way ka hor imaadeen iyagoo ku baaqaya in hindise maaliyadeedka laga hor imaado ama isbeddel lagu sameeyo hindise maaliyadeedkan muxuu ku saabsan yahay maxaa ku jira maxaa faa'iidaha uu leeyahay kenyaanka maxaa khasaaraha ku jira arimahaas ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doona hadii Allah abood la hidmo muddada kontonka daqiiqo soo socota oo kale waxaana barnaamijka Martin ugu ah oo wax badan naga fahansii doona mudane Cabdi Xafiid Cabdullaahi Yarow oo ah dhaqaaliyahan iyo waliba xisaabiyahan waa accountant iyo waliba arrimaha dhaqaalada ayuu aqoon durugsan u leeyahay sidoo kale waa governor ku xigeenkii koowaad ee hore ee county Wajeer wasiir ayuu county Wajeer uu ka soo noqday haddana waxa uu ku shaqeeyaa si shirkadaha iyo arrimaha dhaqaalaha uu kala talaya hadan aan qaldin isaga ayaa fursad u siin doona wax inta faahfaahin dheer inuu noo sheego taariikhiisa ugu horeyn mashiimaha inoo soo dhawow iftiin FM iyo KBC ku soo dhawow waan dhawaa assalaamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin aad baan mahadsantahay Suleiman oo maanta ii marti qaaday meeshan inaan ka hadalno arrimaha ku xisaabsan finance bill-ka aad baan ku mahadcelinayaa anagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga inaad taa ka had qayb aad naga siiso aad nala joogto ugu horeyn wax yar isbarasho hadii aan ku bilowno laga yaabaa dad fara badan oo reer Wajeer inay si fiican ku yaqaanaan qaar ka mid ah dhageystayaasha iftiin Nairobi iyo Garissa meela joogana laga yaabaa inaysan si fiican ku aqoonin haddaan isbarano Cabdi Xafiid wax yar nooga sheeg bal waakuma ma sha Allah magacaydu waa Dr. Cabdi Xafiid Cabdullaahi Yarow waxaan ka soo shaqayn jiray mar hore wajeeran maaratay ku dhashay wax ka akhristay kadibna jaamacadda Kenyatta University aan imaaday kadibna waxaan shaqo ka bilaabay KRA Kenya Revenue Authority aan ka shaqeeyay muddo 10 sano ah kadibna waxaan noqday deputy governor koowaad oo Wajeer 2013-2017 dadkii maaragtay bilaawga devolutionka ka shaqeeyay baan ku jiray 2017 iyo 2022 waxaan ka ahaa wasiir countiga Wajeer kadib markaan doorashada ka dhacnay governorka soo galay wasiirnimo sii waan la shaqeeyay haddana waxaan ka shaqeeyaa maaragtay waxaan abaabulay waxa la dhaho Ababsi and Associate waa consulting firm oo ku xisaabsan arrimaha maaragta canshuurta iyo auditka iyo accountingka waxaan kula ku xisaabsan waxaan xafiis ku leenahay Upper Hill Nairobi meeshaasaan ka shaqeeyaa hadda meeshaasaan joogaa iyo wax consultancy advisory ku xisaabsan arrimaha maaragta dhaqaalaha accountingka xisaabaha waxaan ku liban ku dhex jirnaa waxaan ka shaqeynaa waxaan maleynaa intaas oo ku filan tahay dadka oo sheego si fiican si fiican ma sha Allah aad baad horta ugu maasan tahay haddan dawladda aad la shaqeysay canshuuraha aruuriso 10 sano aad la soo shaqeysay ayaa hadda ilkii ayaa loo safeynaya arrimahaas aan barnaamijka wax badan kaga hadli doonaa ugu horeyn finance bill 2023 muxuu yahay sidii aad sheegtay maaragtay finance bill horta waxaa jira dawladda sanad guurkeeda markasta wuxuu ka bilaawdaa bilaawga kooda juunka julaayga kooda julaayga wuxuuna ku eegayahay 30ka juunka sanadka kale sanad guuraha maaragta dawladda financial year saas baa loo yaqaanaa finance bill hadii aad maqashid finance bill waxa weeyaan arrimaha maaragtay dawladda ay rabto sida ay maaragtay wax u qabato ku xisaabsan arrimaha dhaqaalaha arrimaha canshuurta oo sanadkaasi oo sanadka soo socda ay maaragtay ay kusoo koobta maaragtay finance bill-ka finance bill-ka kadib maaragtay waa arrimaha maaragtay proposal ahaan oo kaleeto way waxa la keenay dadka loo keenay hadda arrimaha aan ka hadlayno waa xalada public participation ku jira dadka ka hadlayaan waa maaragtay wixii wax ka dhahayaan bay wax ka dhahayaan kadibna waxa la geyn doonaa maaragtay baarlamaanka la geyn doonaa baarlamaanka markii la geeyo waa laga doodaa hadii ay saddex
أرمي أي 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 يلي دون المارك تدت كا مدنياشا برلمانكا تان وري وعي فاينانس بالسيد ويا هاي أيو باس مرينا يعني مركز ونقول دونا شرعي وحلا فاينانس أكت تان لباد وحاوي way marinayaan iyagoo ku hagaajinayaan amendments-ka waxyaalaha ay ka bixinayaan waxyaalaha ay ku darayaan asagoo amendments-ba ay marinayaan ta saddexadu ay way diidayaan way soo celinayaan saddexdaas arrimay maaragtay mudanayaasha ama dadka baarlamaanka ay ka qaban doonaan hadii tan laba tan ugu hor tan koowaad iyo tan labaad hadii ay dhacdo ay mariyaan sidii uu yahay ama ay mariyaan with amendments maaragtay waxyaalaha ay ka bedelanayaan maliyaan waxaa sharci noqon doona ilaa yaraado سبتمبر كو كده شرعوا نقضونا محالة وحيالة ماش لغسو ساري أو لغسو قري أو رماكو حساب سنع شور تسيدي لو غاد لها عدي شور تلقو درسي شرطين لبحل لها وحاس كل ما كدب محي نقضونا شرعي نقضونا ولازن إناي كو قصبان تاي كينيان كا إناي بحيان أما إناي رعان إناي قاتان أي كو قصب دون تا هدي أي دعضو لألا تنصد حاد أو أي ديدان أي سوع اليان دولد مش غين دون تو محايا لي سلح بلوت كدب إنا laga joogo waa in la soo celiyo in maareeyo finance bill kale la keeno laakiin taas weligeed Kenya ma ka dhicin mana mana filay ina ka dhici doonto soo tan tan koowaad iyo tan labaad oo ay dhici doonto insha Allah dawladdu waxay rabtaa talaabada koowaad oo sidoo yahay in lagu mariyo ha taasna waa jirtaa sidoo yahay in lagu mariyo dawlad taas ay rabtaa maxay la dawladda oxsiyeed waxay way aragtay waxay ogaatay inay maareeytay inay ashuuraha ku darto maxay la dhibaato badan ba jirtaa dawladdu waa inay shaqeysa soo dawladda rabitaankeeda waa inuu maaragtay ay waxay ay soo qoriyeen waxay ay soo hagaajeen haddii keenay in meel maro ay maaragtay ay rabaan waa gartay arimo fara badan baa ku jira laakiin waxa jirta ilaa laba qodob oo aad Kenyaanka u hadalhayaan arinta VAT ga iyo diba arinta ku saabsan 3% housing fund ka hadii aan ku hormarno arinta VAT ga finance bill ka arima VAT ga hadda ay soo jeediyeen ku jira maxay yihiin Suleyman hadii aan maaragtay aan wax yar kaga fafaayo ina wax yar aan ka shisheeyo kulligood wax ku jiraba okay kulligood ma gaar ganaayo 10 muhiimsan oo aan soo koobin baajirta oo maaragtay aan wax ka sheegaa rabno inta aan ku soo noqon VAT ga tan ugu horeeyso waxa way tii aad sheegtay way housing levy ga oo maaragtay 3% ka oo zaid maaragtay laga hadlayo oo hata madaxweynaha ku noqonayo oo 3% ka laga rabo in employee ga iyo employees kula ay baxaan ku soo laaban doona talabaad waxa way waxa jirta waxa la taa 5% payroll tax oo maaragtay la saari doono dadkii lacag badan qaadan doonaan 500 kun wax ka weyn waxa la saari doonaa ridkooda kor kaci doona horaan waxa ahayd maximum 30% laga goyn jiray haddu waxa way 35% inay aado tan waa arin zaid oo hadal marti xisaab aan ka cinaysa waxa jirta VAT ga sheegaysata VAT on fuel shidaalka VAT giisa waxa la kor qaaday waxa laga dhigay maaragtay 16% mar hore 8% ahaan jirtay haddu waxa laga dhigay maaragtay 16% waxa jirta waxa la withdraw withholding tax oo maaragtay dadka wax soo saaro content creation dhalinyarada idinka kuleeto content creation ka waxa la soo saaray withholding tax waxa la dhaho 15% waxa jirta arrimaha kale ku xisaabsan maaragtay sidii ashuurta lagu shaqeyn lahaa withholding tax ka hadda adii lacagii siisid oo maara shaqo ku qabto withholding tax waxa la ay goynaysaa jirtaa lacagtaas marka ay goysid waxa laga rabay bish soo socota koleeto taariikh labaatan inaas dawladdu cayso hadda laakiin sharci finance bill waxa ku jirtaa maanta adii goysid within 24 hours inaas dawladdu maaragtay u soo gudbisid waa shaqo adag waay waxaa jirta maaragtay arrin ku xisaabsan oo maaragtay markii lisgifo dawladda iyo KRA is qabsadaan ama min KRA iyo taxpayers hadii is qabsadaan oo ay dhahaan lacag aan kugu leenahay hadii kootin ilaado intaas kootin shaqada soconayso waa inaas lacag bixisa 20% oo lacagta kugu soo qoraan inaas bixisa way taasna dhibaato weyn ba u keeni doonta maaragtay dadka business ku jiraan waxaa jirta arrimaha maaragtay ku xisaabsan fertilizer maaragtay from zero rate to exempt waa waazata bit technical waxa laga sheekeynay zaid dadka ay fahmayeen maaha maxay laakiin mar hore waxa la jiray fertilizer waxa way is charge at 0% waa isku mid way meesha laakiin hadduu xal yar exempt hadii dhismaqashid waxa yale waxa way adiga hadii wax soo gadatid
كلام كلام قرتي في إمبوت فيتي وحلا بكلام قرتي لكن هدي زيرو رت العالد وكلام يمكن يمكن كلام الرماجر تمارة كحساب سنة تايمكي هدي كي آر إيو مرة دتك تكسبيس إسقاب صدان وقتي إيو مرة out of court of settlement وحلوها قاجلها وقت بارن بالسي 120 days ما هوران وحجرت 90 days حجرت سو الرماهم ببلاجرة وفاينانس بيل كجرو مرة دتك دتك عوين لكن هدي كسور غور مرة سؤال كذا ما هي اللي ترى زائد حيسك عنايسة وهالسيكت VAT VAT ga shidaalka kor loo qaaday maratay from 8% waxa la geeyay maratay 16% taasna waxa ay wax daay dadku ugu qaylinayaan waxa hada shidaalka already kor u jira somo shidaalna waa wax kasta wax loo baahan yahay meel kasta laga isticmaala korontada lagu isticmaala gawaarida lagu isticmaala booda booda isticmaala qof kasta isticmaala hadii maratay VAT lagu daro waxa dhac doona maratay lacagtii la bixin laha kor ay u kacaysa قيمه سكره كعيا ساد ردد كينيان زائد بما يقول قايلنا يعني محايلة تان واحك استوى أفكت رينيسا يتول أفكت the whole economy يتول أفكت the whole business تان أرنتا زائد بلو قايلنا لغا قايلنا تاس دردد مارد وعددك وحوار كعيا نينا إلي باطوط هاي مارد يددك شقالا كجرو من يددك business هذي شدالك ملك استوى أفكت رينيسا يتول أفكت all businesses so because of that وحا أركا يسادتك زائد مارد يسبق رايك عيسي داس زائد قايلنا يعني طلبات وحيات مدة ويدو مدة هاوسين سواء هاوسين تان أقول بين أنت في إتي ده روح يرنا نسيف فاينا دتك كارم ما سمح لي إن هدي في إتي ده بتروليوم برودكت اللي ودرا سديد توال لقى ديجا إذا صعد الجديد كه أي سامبيني وحصار كه سامبيني ووحي بيرها لقي وح بيرها لقى سوق هذا جاري يلو سوق هذا جاري يلو جيا جاري هدي قميص يكرده على التجاري اللي وكان القيمة هذه ويكرده يعني qiimaha nolosha ee hadda qaaliga ay si qaliyeenisa taas aad diya togo nolosha dad waa ku toostay maareeyta Suleiman maxayalay sida sheegtay VAT waa wax la korsaar waay maxayalay hadii ay sidaalka 10 shil lagu gada dawladdu waxay ku leedahay 16% hadii 100 lagu gada 16% ay ku leedahay waana ogtahay already sidaalka lag maratay waxyaalo badan kor la saaray jirta excise duty la saaray maratay fuel development levy la saaray fuel levy la saaray waxyaalo badan oo already maratay kor saaray hada badi waxay san dadka qaalaha Kenya waxay ka hadlaan boqolkiiba shidaalka boqolkiiba almost 50% inay tahay maratay anshuraha inay tahay hadii ayadoo saastay hadana maratay lagu sii daro oo maareeyta sadeed mar hore boqolkiiba sadeed ahaan jirtay hadda boqolkiiba waxa lagay 16 laazin saameyn weyn ay ku yeelan doontaa maxararta arrimaha kulli maxayle waxa shidaalka wuxuu saameyn ku yeelaya maareeyta all factors of production wixii la qaban lahaaba shidaal waa laazin waa loo baahan yahay meelad isu soo kacaysay dalad gaaris qaadanaysa shidaal loo baahan yahay hadda dadka boodo boodo waxay arkaan maareeyta inay shidaalka lagu daro markaas waxa boodo boodhagay lagu qaadi jiray markaa 100 shilin hadda waxa laga yaabaa inay 100 kontor loo qaato laazin waa taa saameyn waa keenaysa zaidna xisoo kacaysay waxa umaleena dawladdu waa ka fiirsan doonta laakiin hadii aad ii weydiin maxaa sabab ee dawladdu maxay tan u saareysa waa wax kale maxay u saari waayse shidaalka waa very easy place oo laga soo saari karo maareeytay canshuurta maxay yeelay laazim waa la isticmaali adiga dis meel aad jirtay dadii meeshan subax kasta oo imaada soo ma hadda dii shidaal lagu daran waa iman doota laazim waa meeshan shaqadaada ku jirta dadki shaqaalaha shaqaad lahayn waa laazim shaqayna aadaa way laazim waa maareeytay shidaalka inay maareeytay gaarigu la qaadana ama mataatu waa la isticmaalaa so waxa dawladda markay ay rabto inay maareeytay lacag oo easy ama lacag si fudud lagu soo heli karo badi waxay fiirsadaan shidaalka kale ay fiirsadaan maxay laga maarmi karo waana collectability geedana waa easy maxay meeshii laga soo gala laga qaada dadka shigaalka is very regulated dadka shidaalka gada waa la garanaa so waa inay maaragtay saaraan oo la xisaabtamaan dawladda so it is normally an easy place of collecting revenue VAT gana normally dawladda markay waxa la consumption tax laha maxay VAT ga hadii aan ma inaan side guda galo marba laakiin VAT hadii isma qashid adigu hadii as VAT ina sabaxsi aan rabin waayeli kartaa waayo su'aalku waxa seer u yeli kara
if you don't consume صح VAT لو صار هذه if you don't consume هذه واحد بغدنين با هذه قاعد تسك جوك واحد بغدنين با VAT بحنيست لكن ما لجوي كره ما لجوي كره وسؤال ميل تالوي صح ما كان اي افويد ات كان اي كان اي نوت باي هاو كان اي نوت باي بيكوز ما هاي لازم وين لازم وين ميل على سوما سو وين هو بحسدالك وين وين استعمالها اما اما عطوا قدنا واحد الفي تي لسه كل وار على الكونسيوم لكن هو حلها كونسيشن تاكس نومال حلها وحي هذه اد ماركتي هذه اد قدنين في تي قاعد مبحريس ده صح محل واحد ملقو صار عليه وعي كحرنت هاي باتشيس كذا صح واقرت إذا كورونا تظهر إذا نكبر مركا في تي ده دي لو قدر كورونا تظهر دوحنا رنادات كحليين واجي هرا كل شيء لين مركا يتوكن كي قطان إلى يصدون اللبا يونيت أوكل أي هيل جنا حد شان يتون يونيت أوكل ويكي يرتاي أنا ما سيدنا يبدل ملاقي دريم دونا ها ديفنتلي معايا ل كورونا تظهر أكثر لقيب وين ديستريكتيد بمركا وفولكا so hadii ma dama fuel ku dhudaro nimanka Kenya power laazim waxu daraa in meesha ma qaraamadu kor ay ka laazim baheley they will pass VAT ga fuel ka soo saaro iyo kan dadkii waxan consume gareen lahayn oo aniga iyo adiga iyo dad kale kuwaas ay u push gareenayaan so laazim waa qaraamada korontada kor ay ka aysa qaraamada korontada sida ay sheegtay qaraamada ma aragtay gawaarida waxan kul kor ay ka aynaa maxayley maadaama lacagtaas lagu daro laazim kor ay ka aynaa arimaan gaaskan wax lagu karsadana ma ku jiraa maya taas actually taas VAT on LPG LPG la LPG ma magaas ka wax lagu karsado VAT waa laga bixiyay mar hore hay waxa la jiray waxa la bixin jiray VAT oo 8% had exempt ba laga dhigi so VAT waa laga qaaday tan waxa maratay u saameyn doonta in maratay gaaska wax lagu karsado in qiimahi ama qaraamadiisa ay hoos u dhici doonto taasna waa good move maxay dawladdu waad ogtahay madaxweynaha inuu promise qaaday inuu ballan qaaday inuu dhahdo inuu dhahay by June waxaan rabaa in aan maratay geeska wax lagu karsado inuu shan inuu soo dego ilaa 500 laakiin June inay dhacayn laga yaaba laakiin saameen way ku yeelanaysa maxay maadaama hada VAT ga gaaska lagu karsado laga bixiyo meesha laga qaaday exempt laga dhigo waa inuu waa la filaya inuu soo dhaco inuu soo jeebo maratay qiimaha qaraamada ma aragtay geeski wax lagu karsado wa kartay aanu imaana 3% housing levy deductions horta shaqalaha raba lacagta 300 kibo laga jaro wa shaqalaha dawlad kale xamaa shaqala kasta oo adiga ku jirto oo ma aragtay dadkii employee dadkii wax qof shaqo ku jiro oo formal employment ku jiro oo mushaar qaadanayo waxa laga doonayaa in 3% laga jiro marka hal mar marka shaqaalaha dawladda dhexe ha u shaqeeyo county government ha u shaqeeyo companies ha u shaqeeyo wax walbo oo shaqaala rasmi ah 300 kibo ayaa laga jiray haye shaqaala kasta laga jiray ninki employer gara maxay employee iyo employer jira shaqaalaha iyo midka shaqeeyayna Soomaa ninki shaqeeyayna employer gana asagana waa 3% laga jiro laakiin waxay leedahay maximum waxay leedahay maximum 5000 maximum lacagtaas ma la diyaas for example la diyaas qaadanayso let's say 100,000 3% waxay noqonaysa 3,000 hadii aad la qaadan lahayd 500,000 3% waxay noqonaysa 15,000 shan iyo toban kun laakiin shan iyo toban kun baxayso maximum waxa way 5,000 so 5,000 waa maximum laakiin waxay ka hooseeyo kulli 3% waa qaadan laakiin waxaad ogtahay inay dadka badanba inay intaas ka hoos qaadanayaan maxay 3% oo qasbaysa maxay wax 100,000 ka hoos qaadanaya u badan dadka so ninki employer gana waxa laga rabaa asagana inuu 3% kaas asagana dawladdu gudbiyo so 3% laga jira do employer gana waa top upgrade asagana 3% kala ayuu ku dari asagoo ku dari is a cost on him sax asagoo ku dari markaas maratay fan club dari tan waxaad u maleysaa waa arin loo fikiray oo loo fadhiistay oo laga fikiray in la create gareeyo lacag maaragtay meel taalo oo fund ah oo dawladda di ay u baahan tahay wax ku qaban karto waxa kamid ah fund saaso koreeto waxa kamid ah maaragtay NHI fund ah kamid ah NSSF fund ah kamid ah waa sidii maaragtay mobilization of maaragtay savings koreeto way lacagtaasi markii saan kor laga fiiriyo lacag yar loo maleeynaa 3% hadii laga gooyo ado 10 ku qaadanayso waa 3300 shilin lacag badan ma weego laakiin hadii la isku soo ururiyo
أو ما أردت الشقارة كل أو كان يك الشقيان يعني لعقت السك أروري ميل السك كانوا لعق وين وين لعق بدن وين لعقت هذا دي لا إنفستجريو لعق بدن واحد بدن بكسور كسور على نايا so واحد ما داني هدي عن سان ما أردت عن علم دي عن فيرو عن كفكره دولة دوحة مودة يسأين وحوم لين يسأين على لعقت لعق السك أروري سو سدي هدي لعق لو وايو لعقت هذا كله تلا استعماله for example for payment of debt لو استعمال لكن هذا waxa la sheegay waxa lacagta waxa loo tirgelay in maareeyay guriga loogu dhisi doono shaqaalaha marka lacagtan shaqaalaha marka laga jaro hal mar horta aan rabaa aan koor mara dadka loo shaqeynaya tusaale oo kale qofkii 15 qof oo shaqaalaha u shaqeynaysa 15 kaasi qof walba 3000 oo 15 qof laga rabaa ha qofkii waa laga jaraya qofkii waa laga jaraya waa qof oo garaac maaha qofkii waa laga jaray waa gartay marka dadka shaqeeyaan koor marna 3000 dadka shaqeeya marka laga jaro saameyn nooc ay ku yeelanay iyagoo adigoo xisaabta ku darsan NSSF in dara dowlad kordhi NHF waa la kordhi oo laga jaraa haddana hadii laga sii jaro shaqaalaha lacagta ay usoo hareysa account-kooda ugu soo dhacay saameyn nooc ay ku yeelanay ha waxa la dhahaa in economics waxa la dhahaa reduction of disposable income disposable income hadii ma qashid waa lacagtii markii wax laga jaro ku soo herto lacagta jeebkaaga ku jirto maxay la hadii aad qaadanaysaa mushaar 20,000 hadii laga jaro 10,000 wax ku soo hera waa 10,000 waxaas wax ku qaban karto waa 10,000 way 10,000 waxa la dhahaa disposable income so maadaama your disposable income markaas waa reduce greenaysa waa maratay waa nusqaan ay ku yeelanaysa maxaa hadii mar hore ay ahayd disposable income kaadaas 10,000 asay ahay markii wax laga jajaro for example NHF laga jajaro PS1 laga jajaro disposable income ka 10,000 as noqdo ad finance bill kan la mariyo oo ma aragtay 3% kala laga jaro definitely disposable income kaada 10,000 kwa kasoo yaranaya 9,700 mila soo noqonaya so maadaama disposable income kaada uu markay as kan us qaamay saameyn ba ku yeelanaysa maxay leey wixii u tar gashay magareeso maadaama budget as hagaajisatay for example waxa leedahay 10,000 kun hadii soo dhaco intaan taan aan ku baxnaa kan guriga aan ku baxnaa rent aan ku baxnaa tan waxaan siinaa maaragtay xaaskaydan siinaa maaragtay biilkeedan siinaa hadii aadid hadii waxii ay kasoo dhacaan maaragtay wixii aad u targashay maaragtay bangina 3,500 waxa u targashay inaad sadaqa ka bixisid laakiin waa balaga goostaba soo saameyn baa ku yeelanaysa so in economic terms waxay dhahaan reduction of disposable income definitely lacag saameyn baa ku yeelanaysa maxay wixii aad isticmaali lahayd ma ku soo dhacaan because lacagtooda laga gooyay ma haysid gacan ku haysid so ninkii shaqaalaha saameyn bay ku yeelanaysaa maxay yeelay waxay soo nusqaaminaysaa lacagtu uu jeebka soo dhaci lahayd ama account ku soo dhaci lahayd oo wax ku qabsan lahaa ay maaragtay wax ka nusqaaminaysaa saa daraadeed saameyn bay ku yeelanaysaa dhanka dadka loo shaqeeya iyagana arrinkan hadii aan dhahna bilkan ha employer bilkan waa la meel mariyay dadka employer saameyn nooc ay ku yeelanay ha ninka employer-gana saameyn ay ku yeelanaysaa maxay is going to be another cost adi maadaama mushaarka aan qofkan aan mushaarka aan siin jiray 20,000 ay ahayd haddii waxa sii leedahay 20,000 ee 3% boqolkiiba 3 kala adi isar dowladu soo gudbi as leedahay soo ninka employer-ga ama shaqaale galiska waxay ku noqon doontaa cost the cost on him so mar is called a normal is called an employment cost like it is a cost on him you know mar they because hadii ti as ka going laha taas cost ma ku ahaan leen maxay leedahay taas adaa laga goynaya sax laakin hada tan 3% asaga la saaray waa cost on him maxay leey waxaad arkaysa inuu mar they soo jibi doono ama profit kiisa wuxuu faa'iidadii u heli lahaa inuu wax maaragtay hoos u dhacdo waa uu ku badan tahay isaga maxay yeelay adiga keligaada laga goynay isaga laakiin shaqaalaha kulla shaqaalaha u shaqay kulla la korsaaray soo saa daraadeed maaragtay isagana saameyn baa ku yeelanaysa faa'iidadiisa maaragtay hoos u dhacaysa saa daraadeed waxaad arkaa halay waxaan u maleynayaa TV-ga laga tusinayo imanka Federation of Kenya Employers inay ka doodayaan ay dhahaan waa saameyn baynu maaragtay employees ku yeelanaysa cost ay u noqon doontaa maaragtay faa'iidadeedu hoos u soo dhacay doonta oo ka qaalinayna arkaysid so iyo kana saameyn baa ku yeelan doonta faa'iidadooda maaragtay ay wax ka jaraysa FKE sidoo kale waxay sheegeen arintan hadii ay dhaqan gasho
إن أي يراني سو أما الشركات هاي بلاوي دونان شغالة دمسي نسميان شغالي إن إسكي يرين تاسي كوران سامين تي وحايبها كي ماكرا ها إن اللونغران وغدا عكرتا ما هي اللي أدي كوسكو ونغطو هدي أدي شاني تبان قوفة دي أمارك تفتار 3% كوت سو قد بلغدو وحادو مو داينا سفيرسي سيدي قفكو ميشو كسار لهد مشاركي سي قفكي مشاركي سي أبحن لهد سي أكسار لهد سفاء أمارك كوستيجي أسكي يرين لهد وأنا أكرتا ما هي لأنكِ نن شغالة وأنا أكرتا مع وفكرة أنكِ ننكِ شغالة جلسة أما إمبلويجا مهم كيس وحاول أسوي إنه فائدة بدن مش كهرو إنه فائدة بدن مارتي بزنس كيس وكهرو هدو أوجادو مارتي صفة سكويل لها فائدة عن سير وبصل لها لازم وقت شقينا يا سو ما دام مارتي كده هلا ده مارتي إمبلويس كا 3% كسل صاروا ننكو حكوا فكرة يا حكوا فكرة كرا إنه مارتي شغالة ويريوا ما هي الأدي توقف صدع 3% كبل دل دلها هدي ما كده جانا صدق توقف مارتي وأنا أكرتها تحسنا وحد أكره واي سو دولة دوينا إزاي تكفير ستة ما هي لتن وسامي ويا اللي كرتها دي إمبلويس كواي كف كرا يعني يكون السدي مارتي أو مارتي أي سو يرين لها يعني كوستي جودة صفاء مارتي فائدة دول مارتي وكرن لها dina kala dawladda aanu imaana lacagtan saddexda la soo saddexda boqolkiiba shaqaalaha laga soo jaro waxay leeyihiin waxa lagu maalgelinaya mashruuca guriyaha qiimaha jaban ee dawladda ay wado guriyaasi iyo qorshaha dawladda ay wado faa'iidadooda maxay yihiin dawladda waxa muuqda maaraytay horta intention ka duu kaasi hay wa maaraytay wa niyadda diisaatahay سيدي مارت الشغالة أي جرء أي كهل اللهن أي جرء أي كل هن لهن أي كل هن لهن مارت مجالات نيروبي وكله تو ووحف عن لكن جور ما يدعي دون توه عن هذه معايا هذه الأولى 3% كلا جا جوينا أس دي أس مارت ملجار أس جور كقولن كرتا مغا سنة كوك قادن إيسا إن أس مارت أس جور جاس أس حشو so dawladdu hor niyadeed way ficantahay hadii ay dhaci lahayd laakiin waxa muuqda waa maratay waa far fetched policy way maxay leey long time ay qaadanaysa hadana hadii ay hadda la save gareeyo 3% ka iyo ku had waxay leeyeen dadkii maratay middle class ka iyo lower class ka loo tirgelin maratay ay gurgataan laakiin dadka xiisa waxay ka xiso haway ani yaa dhe hortay inaan Nairobi gur ku yeeshaan raba dadk badidi soo saaray tashqaal waxa uu leeyahay anaga shaqo guri anaga ka baraan karsa mooge jaajira loan private sector hagaajin kartaa ani maxaa lagu qasbaya in aan save gareeyo meshan laakiin the culture of saving waxu fiican way waxay leeyahay dawladda di ay lacagta isku aruuriso oo faanka isku aruuriso maxaa la siin ku sheegay markaa waa lacag badan ay noqonaysa hadii ay lacagta isku aruuriyo lacag badan ay noqonaysa lacagti badan hadii kulli guri la galiyo guriya badan wala dhisi kara guriya badan hadii la dhisana maratay qiimaysan hata way soo jabayaan dad badan maratay guri wax heli karaan so niyada dawladdu ay fiican tahay laakiin how it's going to work iyo maratay saame waa in la kala fiirsada saameynta ku yeelan doonto maratay shaqaalaha saameynta ku yeelan doonto maratay dadka shaqagaliska employer-ga iyo benefits ka laga heli doono guriyaasha markii la dhiso oo dadka guriyaasha helaan so waa I think it's still a point of discussion oo laga hadlayo oo la isweydinayo which way to go laakiin niyadda way fiican tahay waa kartay arimahaas ay ugu weyn ku kala ku jiraa ya jirta dhinaca income tax turnover tax ku xadmada dawladdu waxay doonaysaa tax netkeen ay balaariso dadka business ka anshurta laga qaadayo oo 1% markii hore ayay 3% laga dhigay sidoo kale dadka markii hore 1 million aan umalayn laga qal jiray laakiin sadex hoos loo soo dhigo 500,000 dadka ganacsigooda leh anshurti tax bracket la soo geliyay taas iyadana ka waran saameynteedii turnover tax dii ma qashid maaratay waa tax lottery galay dadka mostly informal business ay ku jiraan dadkii maaratay aan galeynin bracketka VAT ga income tax ka aan galeynin waa lottery galay maaratay dadka maaratay dukaamo yar yar haastaan that kind of badina way dhax soo dhax galay dadka gaarisa suuq muqdisho ma kulay iyo ma suuq mujinga oo wajeer oo kulay dadkan kul inay soo galaan ba laga yaaba waxa laga dhigay maaragtay turnover ga mar hor waxaan jirtay almost 5 million
ولسه جبي 1 مليون لكن هذا 500000 على جنيه 500000 بانا والعجر معه على بشبه وحالا جرا وحاو تاسنا وسيلز هذه على هذا دكان سوق سوق ممكن تقول لو ورجعنا عفيرين أنت كنا إلى تعرف تكسنا بحنا تكلا ودبوينا يكوت هاي كأري لكن ها أتى سامين بكو إلنا إيش معه هذا ضد بدن عمارة براكت سوق لا يا رد كنا كرب على قاعدي سيدي ما عونو شيء كوفيد كهرو سبب هنجرتي 3% بهنجرتي مرك كوفيد دعي ودت كمارتي بعمشرة مرك هوسو دعي ده غلا هوسو دعي على صوت جي ده 1% لقدي هدي هدرا كرة على قاعدي 3% لازم تسعى من بقى كويه لين يسمى هاي الهدية الأولى هي 3% أو 500000 سنة كنا سبحها دت بدن ومارتي وحي وحاسك حساب تلها وحاسك حساب تلها هنا فائدة ونقطة فائدة دوت مارتي خصوصا مركورنا عشور بحنجرنا عشور لا عشور قلا عدد ومركور عشور بحنجرنا عشور لا قلا يعني ما قرتي واحد واحد مودا مارتي الدولة ده هنا يسود دقتي هنا ننكسته واحد قعد سفي عن لذا سدوا كل حاجة إكسس ديوتي هرت إكسس ديوتي محل ولا جدا ده نشر حديد إكسس ديوتي ورا بالتكنيكال إكسس ديوتي وحاله جدا ومارتي تاكسجا أما عشورتا لوتريك لي إني سام تدسكاري سام باد هابيتس بدي وحالة سارة سيجاركا خمرة دا وحسب على سارة إيو also it's also on manufacturing goods أي بدي سارة تاي that kind of بدي إني سو قلينا لقيا بارنتا excess duty unless you are in manufacturing industry for example if you are had that kind of بدي كسر هوس قلي كرا adi aan dadka afkan fahmaya adi aan fiiriyo dadka hoos gali karo waa dadkii wota batlas oo agreso dadka batal ruu taagaajiyaan aha soomaali waa ku jirta zaid badan wax badan ku jira kuwaas waa excess duty ku jirta iyo xayala kale oo maartay production so badida either is manufacturing ama waxa loo tirgelay maartay in la discourage gareeyo bad habits ka oo maartay wixii oo loo baahneen waa okay waa loo baahanyahay laakiin badi waxa loo qaataa luxury inay tahay because cigar cabiska waa iska luxury because you can do without it khamrada waa kale to iska luxury maartay you can do without it qofku inuu khamrad cabin ama cigar cabin isku noolaan kara iyo waxyaala beauty products oo kale to way maqashu maleena magaalada la sheega wigs ka false beards ka waa waxii maaratay laga joogi karo mana ina laazi waa ina maaratay madax wax saar ama cosmetics-ka maaratay ismar mariyan waa laga joogi kara waxa sa maaratay zaid excess duty la saara arman waxa wax isku qurxiyo gabadha badan dhalinyaro xitaa way ku jiraan tukaamo yar yar leh oo arman ka ganacsada ayaa jira iyaga marka excess duty-gan ama canjuraan ee dawladda soo rogtay sameyn ku yelanaysa ganacsigooda haa waa ku yelanaysa maxay leey kor ay ku cadoonaan maaragtay arimaha iskuul kor bay ku cadoonaan maadaama laakiin iyuko dadka gadaayaan ma garanay badida canshuurta badida dadka ma fahmaan maxay leey VAT-ga kale to wuxuu leeyahay ninka bixinaya waa ninki wax gata ما وين كي دكان إسكاله ما نكى دكان إسكاله is supposed to account for it إنه شيء هو حي جدي يو حي سوقت إنه شيء هو ما لكن قف كي بحن لها عشور تاس بحن لها وقف كي وحي جدي وحي سوي بسدي وحي سوي بسدي وحي صح so سادرة تامي وأكو يلا نيسا محايا لي أرمى سقرا والو داري من VAT على سارة تنا كل وعاء ودد دولت حوار كيسا وحنا هنا ما رد دتك لقي جوي كران ما تدي أزيد قر حسن أز waas aad iyo ku joogta hadii kala lacag is haastaa bixi maaragtay soo galo waa gartay waxyaabaha canshuuraha access duty lagu soo rogay wax ka mid ah sokorta ma qaanina daragtay sokorta way ku jirtaa ma qaanay sokorta banaanka laga keeno sokorta banaanka laga keeno waa la saaray mar horena waa jirtay access duty sokorta waxyaalaha saxaba magaranay wixii dawladdu waxay rabi lahayd hadii laga soo saari lahaa dhulka in dulka laga soo saaro ma hayaa hadii aan la saarin excess duty oo kale oo taa la saarin arimaha shuga oo kale to dumping ba dhacdaano dad baa soo ururinaya sokorti meesha lagu soo daadinayo hadii saas la yeelana sokorti meesha ka bixi lahayd dawlad ka bixi ama dulka ka bixi lahayd kenya ka bixi lahayd maaratay ma dhacayso ma hayaa hadii wax raqiis laga banaanka laga keeno wixii maaratay wax soo saarka gudaha iyo soo saarka gudaha helaynaysa saas daradeed excess duty waa la saaraa that's why australia on manufacturing industry waa la saaraa ma hayaa dawladdu waxay diidan tahay inay wax banaanka laga keeno meesha kenya lagu soo daadiyo saas daradeed wax banaanka laga keeno badi excess duty waa la saaraa badi almost 90% waa la saaraa waa gartay sidoo kale waxyaabaha canshuuraha lagu kordhin doono waxa ka mid ah
أديك موبايل ترانسفير سيرفيسز تحسيدنا كوران كان هرتا رونهانتي ملكور دينين واي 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 جرتي وهاي 15% بعد مرة 20% بعد هادو حال لقدي كل 20% على 15% على قدي 15% على قدي مرة لقى بحي مرة لقى جرا مرة وقتي كوفيد alaaga baxay laakiin ilaastay aba la soo celiyay ba sanadkan soo dhaafay la soo celiyay maxay waqtigii covid ku alle la maadaama la soo socon karin maadaama lacagti maartay cashless laga rabay maanta sala soo hoos la soo dhigay waxar actually ma loo waaba to suspended waa laga saaray ba money transfers waa laga saaray excess duty maanta soo laga saaray laakiin waa la soo celiyay ilaastay la soo celiyay 20% laga dhigay haddana 15% lagu soo celiyay maxay ay waxyaalo badan waa standard ba laga dhigay waa la soo saaray taasna saameyn uu yeelan doonta maxay dadkii inay cash ku noqdaan laga yaaba cash hadii lagu noqdana cashna dibkiisu leey cash qaadiska dibkiisu leeyahay laakiin ani waxaan filay waxaan aaminsan yahay waxay la soo saaray size percentage gaadi fiirisid saasna ma u badno waana very convenient riskiga cash ku lagu wadi laha iyo lacagtaas yar oo la kordhiyo la bixin laha tan yar oo la kordhiyo la bixin laha ay ku filan tahay amaaratay qasaare yar waa gartay dhanka iyo faa'iidooyin aan wax hadda ka taabanay ayaa jirto bilkan ee finance 2023 ku jira oo ay ka mid tahay arinta daawey LPG-gii aan ka bilownay sidoo kale canshuurahan ma aqaanay in ay kolay sida dadka u sameeyso canshuurtan tareenada IDF RDL Railway Development Levy arimaha sidana meesha ayaa waa la soo yareeyay 3.5% to 2.5% oo kala laga dhigay faa'iidooyinkaasi ka waranayadana waxay la soo yareeyay hadii aan ku sheego mainly waa saddex arimood mid horeysa waa mid VAT-ga LPG-ga laga qaaday maaragtay 8% laga qaaday exempt laga dhigay waa faahfaahin mar hore wuxuu saameyn ku yeelan doonaa waan faahfaahinay waa arin fiican waa arin maaragtay dadka u fiican oo loo tirgeliyay maaragtay dadka inay maaragtay isticmaalaan LPG-ga inay ay ku noqdaan mid labaad waa mid uu lahaa IDF import declaration levy waxa la jirta oo laga soo yareeyay from 3.5% to 2.5% dad tan waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkii wax soo import gareeyo dadku wax keeno dadka ina reeyay sleep badi waa ku jiraan dadku wax keeno taana waa maaragtay saameyn bay ku leenaysaa maxay leey costigi wax yar laga soo yareey IDF ka hadana waxay badi waxa waa in la bixiyaaba intii hata container aan si maadin markii clearance markii laga gaajina waa la bixiyaa soo taasna waxa yar maaragtay waxba laga jari mid kale waxa railway development say iyo sheekta from 2% to 1.5% laga dhigay taasna maaragtay transport ka waa aimkeedu waxa waa inay maaragtay train ka zaid loo isticmaalo sidii wax lagu keeni lahaa sidii wax maadaama waxaan maleynayaa waa ogtahay madaxweyne markuu soo galay waxay ku qasbaneed in wax kasta railway lagu qaado SGR ka lagu qaado waa baxay isaga arintaas waa baxay walde it be it's a choice laakiin maadaama as choice tahay waa in la promote gree hadana railway ki maaragtay SGR ka la promote si soo to promote waxa laga dhigay maaragtay levy-ga in wax loo soo yareeyo mid kale mid ugu dambeeyay waxa mid excess duty on data and financial services oo ku sheegay hadda oo 20% laga soo jaray oo 15% laga dhigay mainly saddexdaas walxood as maaragtay madaxweynuhu wax ka babciyay oo wax badan u buu sheegay jirtaa oo des tax on helicopters iyo spare parts waa maxuu maleena oo exempt laga dhigay waa jirtaa laakiin tan oo dadweynaha weyn oo saameyn u yeelanayso waa saddexdan maxay arrimaha shurta dis fiirisid waxaa jira wax dadweynaha kasta qof kasta maaragtay saameyn u yeelanaya iyo wax maaragtay qaas ahaan dad oo maaragtay la qabeenka oo loo tirgeliyay ama wax u yeelanayaan saameyn u yeelanayaan soo waxa adigu waxba ka dhibeyn inaa jira waxa la arkay dadweynaha kale waxa ka dadweynaha kasta wax ka dhibaan waa jira waa gartay sidoo kale dhanka ay waxa la yareeyay canshuuraha daawooyinka taa ka waran ha taasna waa jirta waxa yeelay waxa laga rabay in la promote gareeyo ama maaragtay sifa daawooyinka meesha laga soo saaro Kenya laga soo saaro waxa waad maqashu maleeyna agreement dawladda la gashay hay'ada la dhaha Moderna in laga soo saaro Kenya dhaxdeeda vaccines ka manufacture laga soo saaro taa waxa u maleeysaa nimankaas inay codsadeen
إن عصدين مارك هديبة عن عن أينو قسم نقول نقطة إن عن كنسنو plant manufacturing plant أما industry عن كنسنو دعوة عن كسوسار كينيا وإن مارك تي tax فلان tax كان يمكن إن مش على قبه so تاسو كله تو عمل إن هو promotion of investment أو كله تو لوج ترجلي إنه مارك تي دعوة دعوة كمش على كسوسار سادرة ده مارك عشوار على قبه مش واقرتي لبقى طبعا ربعين عن كسر قبينو سدد دقيقة كلي يعني سنة هدي عن كور مرة وحابة بيلكن كوجرو حيتها المكوس أحسن huge tax debt تكن دما فرح بدن لقولة هاي أو فرصة وهلا هي interest يو benefit على ساري إن لقى أيسام بيحنن كلية لقى ربع إن بيحيان principal tax هدي إيه كجارسيان ماشي لو جارة صدق كبش اللي حاط سنة كلابو تكون أفرج لعتك تا هذا نفاسيس ها وهذا tax amnesty وهذا جرا tax amnesty وهذا لو ترجلي دة كمارك تديما لولا يصير أشياء يصير ديما بدنا دولة كلية دولة داما هذا عشرة روسكا كهارة دة بدن باي مارا ديما كلية داي كحساب سن مارك أرما كحساب سن عشرة tax amnesty بربنا ولا كنا horan baa la keenay jiray waxana loo tirgelin si ay sheegtid dadkii maaragtay deema lagu leeyay in deemanka principal taxka inay baxiyaan hadii principal taxka ay baxiyaan waa loo dhaafaya interestka iyo penaltyga maxay leeyahay anshurta hadii aad maad anshurta as laga rabo as bixin waayid bil hadii ay soo dhaafto laazin wax ku yeelanaysa interest ay ku leeyanaysa iyo penalty ay ku yeelanaysa taasna marmar waxay hadii aad saddex sano afar sano aad joogtid waxaad arkaysaa in deemaha lagu leeyo in interest iyo penalty ay ka badan yihiin maadaama amnesty gan la keenay waa in laga faa'iideysta dadka maaratay deemaha lagu leeyahay laga lahay waa nafaas u soo dhacay waa in ay ka faa'iideystaan ay maaratay la xariiraan KRA ama dadka ka shaqeeyo annaka koleeyta oo maaratay audit firms ka oo tax consulting firms ka oo u habeyn karo return ku soo celin karo oo hagaajin karo in ay maaratay la xariiraan sifa ay maaratay deenka iska bixiyaan aan loo daayo maaratay arimaha kale aan loo daba soconin oo aran meeshaas ku xiraan ay wax kale si maaratay sifa aad u shaqeeyaan waa in ay maaratay ka shaqeeyaan dadkana dadweynaha waa in ay ogaadaan KRA waa ka carar karta laakiin ma ka dhuuma kartid maarin ay ku soo gaaraan hadii baa asmaaratay business ku jirtid hadii ma asmaaratay shaqo ku jirtid hadii baa asmaaratay dhulka aad degan tahay laazin waan ku soo qabani waan ku soo gaari maadaama inta lagu soo gaarin inta wax iska habaysaa fiican maadaama haddana faas lagu soo fursad lagu siiyo waxaas aad ku habaysid waxa laga rabi lahaa waxa laga rabi lahaa oo deynta iska bixisid waa in asmaaratay fursadaas la maaratay la qaata oo maaratay wax iska habay hadaba amnesty ga waxaan dadka dadweynaha faraya in ay maaratay advantage ay ka qaataan waxay hadii ay maaratay dawladda in laga cararmaha dawladda in laga cararmaha waa in dawladda wax hadii aad ka aragtay tasadi maadaama askanja degan tahay intaasbixay tasadi maadaama dhulkaan degan tahay waa mas'uul ku saaran arimaha maaratay anshuurta waa in iska ilaaliyo iska maaratay iska fiiro arimaha dalka Europe waxay ku leeyihiin you cannot avoid two things tax and death Europe is very serious tax and death you cannot avoid haddana Kenya saas ay socotaa maayele maadaama ay dawladda inay shaqaysaa ay rabto inay waxay lagu shaqeyn lahaana maaratay dhaqaale lagu gelin lahaa inay cashuurta ay tahay nin walba waa inuu maaratay mas'uul ka noqdaa cashuurtiisa saa daraadeed in laga cararamaha dawladdu waa inaas u imaada diyaas dhibaato leedahay umaad war waxaan bixin karaa waxaan bixin karaa weera la fadhiisataa aan lagu hoobay dad maaratay aqoonyaalka la fadhiisataa iyaga gaajaysnaada an actually waxaan KRA maantii aan ka baxay oo shirkadan aan abaabulay waxa ay u qasabtay inaan saas yeelo waxaan arkay dadka maaratay oo baray bixinayaan especially dadka ay nareys Soomaaliga ku hadlaya oo seereer Soomaaliga nin KRA waa jawaan lacag uu la ordaa uu geynaayo asagoo ogeyn wixii laga rabi laakiin hadii aad maaragtay account ina hagaajisan lahayd wixii laga rabi kalaas baahan lahayd waxaas ku rumow qasbi lahayn bribe ma baahan lahayn maaragtay corruption badan ma gelin lahayn wixii laga rabi oo dawladda ay ka rabti aas ka baahan lahayd laakiin badida dadka maaragtay absi iyo aqoon darada asa yeelaysa taasna maaragtay saameyn bay business code ku yeelanaysa waxaan aan u sheegi lahaa maaragtay dadka aqoonyahala aqoonyalka raadiya maaratay wixii iska habeeya wixii dawladda idin ka rabto ba iska bixiya
مرك بزنس كين سيف عنا وشغال سنكرت سيف عنا مارته أز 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 ودك وجوه كرتين أشغال سنكرت صح لو السؤال أودن بيسمد خرق سدوا كلام بيلكن حكوجر وحل الصوج جابي مددة قفكو كويل كرو لحق فرب بدن أنت لقرب ما نهدو بحيو overpay tax قف مركو سمايو هذا لبسنا يا قفكو لو سو علينا يا لكن سي هذا هدي بيلكن ومل مرو ليح بلاد أيوة قفكي كويل كرا لحق تاسي تاسي محيطه وارفان كواهوا رفان وعلى أجرا مر مر وح وح أديز بزنس كتير تتو حسكو يلان كرتا دولة دا إنا سلعة كويلة تد دولة دا إنا سلعة كويلة تد أنا كرتا ده ساسا أجرا ومرت الشقين أيان أو بزنس كتير إنا دولة وح كويشان صد دولة دي سلعة كويشة تد هران وح هنجرتي إنا أسرفان كأبليكيشن عديز جيسة تد إنا مدة لبس سنة أسوق جيسة مر مر حتى عطا كبلن تاي لبس سنة تاي كبلن تاي أسوق جيسة ولا عقد هذا هشو حد مدة دوالة صغيرة وعلى within six month العقد هذا دي الدولة وح كويس العقد دولة دوينا كسوع عيسى تاسنا وح في عن واي معرفة دت كأوف عن دوينا أوف عن تاي دت كب بعمشتر تأوف عن تاي معانا كاش فلو هذا يتول improve يتو الامبورف يو كاش فلو سو واي فعانتاي ارن فعانواي ارن مارت لغ فايدي سنكروي تاسنا مارت ارن لغ فايدي سنكروي فعانواي سؤال كلاباتك محالي مدو جرتا واحكي شيقي رابو او زائد مارتاي سامين كوية لن دونتو دادك بعمشرتا وحالا ده هدا وحالا ده ETR جري جرتي وما مخشوم علينا سفي عان حدو حالا كيري وحالا تيمز تيمز جرتا الانفويس وحالا جرا dowladdu waxay leedahay hadii aad invoice kaada aan teams jarrated aan ahayn magartay teams jarra expense ka loo tiragalay especially dadka VAT ga maratay ma claim garan karaan taasna waxay dad badan bay maratay dhaawac weyn bay u geeni doonta maxay la hadii aad lagu leeyahay invoice kaada waa must be teams jarrated invoice tan waxa uu jeedaa dadka bixiya mushaharka dadka business ka people ka maxay la waxa laga rabaa adiga inaa haysto team generated invoice ka markii waxa gadeeyso hadii wax soo gadatana waxa loo baahan yahay inaa soo qaadatid invoice kaas team generated invoice kaas hadii aad team generated invoice kaas aad haysanin expense card kulli waa la diidi doona soo maadaama maanta aad wax soo gudbinaysid return soo gudbinaysid hadii aad haysanin teams generated invoice team generated invoice ka hadii aad haysanin waxa ku qasbaysa inaa dhisalaa gareeyo la diido taasna waxay saameyn weyn bay dadku yeelan doonta dadkana waa inay iska ilaaliyaan inay ogaadaan taas way taas waa inaan dadka markaa u soo gudbin raba inay ogaadaan taas maxay leey hadhowti markii sanadka dhamaado oo xisaabta as xareeso xisaabta calaamada rabto oo faa'iidada fiirin rabto hadii aad aad dawlad inta yar ay ugu leedahay audit ku imaadaan maratay saameyn wax weyn ba ka soo gaari doona gabagabada aan soo gaarnay il barxiya ayaa noorsan 30 seconds bilkana doon maro ولكن هذا جريء قيمة قليلة هذا نلاش جرته سامي نوعه يكويلن دورة لازم واي سامي وكويلن الدولة مع هذا سدي لكن هذا مارته أي أبون بونين عيان مارته نمك أزمي أبون بونين عيان رنت ما هرنتي يكون مع هاي اللي ما دام ما دتك يعرب عن مارته هو بون بونين عين زايد لكن ساس ما سامي وكويلن مع هاي اللي وحياة قيمة كرنا واجرا وهذا كرتا لكن وحاس within maybe another 2 years or 3 years هذه الدولة this policy جاي هاي ودو أي سي ودو وحرو ملينا يتو استابلايز وحكست مارتي وصوت دجان هذا الدولة ده أكله تو هذا أرنتا فويلكا وهاي أي وفيرن هاي ما دام أي أجهين أما أي مغلين إن أي مارتي شدالكا international كصوت دعدونه انتو شو برايس كو سو دعي دورو ساد درادة كفا ايدا استاي في اي تي كود دراي دهين هادي ايدا عدو اسنو سو دعو وحا لغي عبا برايس كي انو بمس كرده ينبا ميشو كو اكادو ان دولة دانا وحي لو ترقلا هيري دونتو سو قيمو اكوين اينا يسا لازن لكن وحا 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 جري جري دون واي افريا this tax is normal happen waa lagu dari jiray waxa waa laga buuqaa dhawti waxa arkay doonaa everything will stabilize and things will be just normal so wax weyn oo hadda maareeyay birradii waxaan ay bilkan ay la baasmiro dadka dhamaan doonaan ma jirto ma maleynayo waa gartay aad u baahan tahay wada nabad xafid inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka sagaalka barqana hal daqiiqo ay sii dhaafisa waa hadii ay dhageysaan noo barateen war wixii gudaha dadka faalmo naga soo gaaray maxamed abdulkhair culimaya la diyaaraa